runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan uu socon doono insha allahu tacaala. howlgalkan ayaa ahaa mid looga hortagayay ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka banaadir ee ciidanka booliska soomaaliyeed. howlgalkan oo laga fuliyay degmooyinka kaaraan iyo yaaqshiid, waxaana ciidamada ay ku soo qabqabteen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay waxyaabaha maanka duuriya. sidoo kale howlgalkan ayaa lagu soo qabqabtay dadkii ka ganacsanayay. waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ee ka ganacsada iyo kuwa yacni iib keena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo bisinesskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn. intaasaan rabay inaan ugu baaqno in magaalada muqdisho dhaqan noocaana uu ka jiro. habaha ugu darnaadaane qamriga iyo cirbadaha laysku diro ee noocyadooda kala duwan, xashiishka iyo wax walba oo dhaqankii iyo diintii bulshada soomaaliyeed dhaamaya. marka ciidanka booliiska soomaaliyeed oo muhiimad u arkaa in lala diriro waxyaabaha ubadka soomaaliyeed ee kura ee lagu dhibaataynaya ayaa kaalimihii kala duwanaa ee howlgalka loo diyaariyay qaybtiisa saddexaad waxaa ku soo aaday degmada Kaaraan. maantana waxaan ku soo qabanay ilaa iyo 20 oo xashiish iyo isugu jira qamri, kuwaas oo bulshada soomaaliyeed dhalintoodii ay isticmaalayeen. haddaba dadka degan degmada Kaaraan ee qaybaheeda kala duwan, bulshada iyo ganacsatadaba, waxaan ugu baaqaynaa in nin walbo hanti leh oo raba inuu ganacsi samaysta uu ka ganacsado wax xalaal ah, diintana ogoshahay, bulshadana ogoshahay. cid kasta oo lagu helo inay ka ganacsanayso kotorobaan iyo wax lamid ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ugu adag. dadweynaha iyo bulshada degmada Kaaraan nala shaqeysan waa u mahadcelinaynaa. isgoyska fagax ee magaalada Muqdisho ayaa lagu gubay daraagis kala duwan oo ay ciidamada amniga howlgal ku soo qabteen. Muna Cabdiraxmaan, Urbaahinta City, magaalada Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.